بروا على ورقة سندرا هانتين باع غياب تهود أنا قال حديد أي ومركز أي برامج كان فقد دور الكا قد بدا دور الكنا كم قال دون تانو حكم إذا مقالة جيك جيكا يا عاصمة الدولة ديغان كالصومالية محادة أوغين أو كالصومالية جيك جيكا أو وجي كالجلايسة وزير أحمد شدة وزير كمالية الدولة إيطوبيا ور عروسكا كالنا واقعي مقالة جيك جيكا يا عاصمة الدولة ديغان كالصومالية غوطا وأحمد شدة ور كالصومالية واقعي أيو سوحا يا فرحات وين أي جيبي هام باتتكو أي موجينيين أيو وزير كالسؤال كوكو بانان كالسيلو ويديا sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Muhammad Umar iyo madaxweyne ku xigeenka xisbiga barwaaqe ee talada dalkaasi Itoobiya ayaa waa Adam Farax oo ah nin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida kuna sugan magaalada Jigjiga ayaa barku Jigjiga soo galay khilaaf weyn halkaas ka bilaabay iyo kala qaybin ama gabi ahaanba inuu ka dhurdo dhuldeeyo ama gabi ahaanba uu maamulka deegaanka Soomaalida u kala shakeeyo halkaana isaga madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay si weyn isku gacan qaadi gaareen iyadoo halkaas ay xiisad xoogan ka taagantahay u dhaxeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Adam Farax soo ka dhankay Soomaaliya ayaan ka mannaan doona warkeena barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni Gooriyo soo dhawow waxaan tagaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda ee dowlad deegaanka Soomaalida sidaad ogsoon tahay ba dhawaan de wafti balaara ayaa soo gaaray muddana hadda ku sugan shirar xasaasi ah halkaas ka wada waxaan ku horeynaynaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide oo ahaa nin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida kuna sugnaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Jigjiga ayaa isagoo hoolka qariyaan dhawaan ku sugan dad aad u tiro badanna ay soo buuxdhaafiyeen ayaa wasiirka mikrofoonka ayuu qaatay markuu hadalka warkii dhamaaday ayuu xil su'aalo wada weydiin kartaa dadka Soomaalida ay halkaas ku dhaqan oo aad maadaama wasiirkan lagu xanto inuu yahay nin si weyn uga agdhow ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed una yahay ninka ugu kalsoonida badan yahay baa la yiri ee Soomaalida ee ku metela deegaanka Soomaalida dawladda federaalka Itoobiya in shacabku su'aalo boobsiisa oo lagu qiyaas inay yihiin kuwa hooska si ay inaahayeen ama wasiirku inuu ka jawaabo uu ku qasbanaa maadaama halkaas dadku ay xamaasad iyo buuq badan ay ka muujinayaan xaaladda taagan waqtigaas ay si weyn uga turjumaysaa iyo khilaafka u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xaaladooda ay cirkas ku siiyeen dadka deegaanka Soomaalida ay dhagta u taagneen waxa la gudboonna ay gabi ahaanba ay dadku ku jahawareersiin meesha ay ka galeen hawshan taagan iyo dhanka deegaanka Soomaalida ka raacayo ayaa su'aalo la weydiiyey Axmed Shide oo ah ninka dowladda federaalka xogteeda ugu dhow ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya ugu dhow mowqifka dhabta ee Itoobiya ayaa wax laga weydiiyey hadda ku soo dhawayd go'aanka Axmed Shide waxa la weydiiyey shirkii MOU da Itoobiya maxaa uga qorsheysan maadaama xaaladda geeska Afrika ay isbedelayso waqtiguna uu aad soo goray xaaladuna ay waji kale yelanayso gaashaanbuur iyo isbahaysiyo kale ay ku soo biireen walaalada u dhaxeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya sidoo kale su'aasha kale la weydiiyey waxa waaye ma laga yaabaa Soomaaliya iyo Itoobiya inuu dagaal dhaxmaro oo xaaladdu ay waji kale yelato marka gooni wadan wax yar ku durmaro adna wax waa ka weydiin maadaama aad u soo indhaydaysa ama aad u soo akhriday hadalladii maartay wasiirka wasiirku wuxuu sheegay shirka heshiiska MOU da in ay wada hadal ka galayaan wax kasta oo maartay wada hadal oo labada ka shaqeynaya dalal kara in ay Itoobiya ay diyaar u tahay xataa ha noqoto in ay ka laabtaan ina marnada Itoobiya ina wax khilaafka Soomaaliya Itoobiya si xoojinaya inuu galaan Itoobiyana ay wada hadal diyaar u tahay hore waxa soo baxay inuu wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga oo mar kale wacay dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya una sheegay in dib la isku soo laabtay heshiiska oo Itoobiya ay codsatay ayadu in dib la isku soo laabto midaasi waa midaas uu xiriir heshiiska MOU su'aal baa laa su'aal buu galiyay oo Itoobiya inaan hadda diyaar u ahayn inay dhaqan geliso ayuu sheegay sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay Soomaaliya iyo Itoobiya inuu marnaar dagaal dhex marayn marka hadalka wasiirka maxaa kaaga baxay sidoo waa maasantahay horta Axmed Shide waxa maleysaa inuu qalbi og yahay Abiy Axmed oo waxyaabaha rasmiga ah ee dowladda Itoobiya qorsheynayso inaysan ahayn wax banaanka ka yeerayo iyo balxaftada iyo barbagaandada iyo waxa gudaha jirin ee laba kala tahay matalan hadda waxa ogtahay in amxaar ay la dagaalamayso dowladda Itoobiya meelo fara badan oo aad u fara badan ay qabsatay in loogana baqay inay caasimadii dalka Itoobiya Addis Ababa looga arriminay inay gacanta ku dhigaan waxaa kaloo jirto in abaaro iyo dhaqaale aan aad u baahsanay dalka Itoobiya gudaheeda ka jirto haddana dadka waxaa loo sheegayaa in Itoobiya la mideeyo lala dagaalami doono Soomaaliya iyo Masar iyo cadawe kale iyo Eritrea taasna mid saxa maaha marka Axmed Shide waxa maleysaa inuu og yahay xogta rasmiga isagoo sheegay in Itoobiya aysan mar laba dagaalami doono Soomaaliya
إن أردت أصنع نحمي يوجنا لغور ما يندر وهذا حلال وأنا هراهم شغنا وحي عود سدين إن ذلك تركيا لسوس الله تما جاد أنكرة دور دي تبين هذا دب حسنا نيموجنا يسوا سيد هرا نحسنا هن وحلو فرحنا يا هتاس كدا كدا عدونا مركب واحد رمي ساعة مركب في رئيس بيس سيد برجع أفريقيا صعدة يقولها سامالي قال يسوا سنة دمرت سامالي سو قال يسكو حرنان ده إن عيد ما دي دولة جاد سامالي ده وقولها سامالي أوريجي ومركز ديدن إن ذلك هذا إن مركز اللقب صدق وهكذا كوسي كرم إلهي داري لا تكون لجار عيدهم جار يوجد بين وده سمار يصير جبل الآن إياه دورة في الرسمار ده كده وجود بين وحط رأي أبي أحمد العلاستر قال بدأ حب حي ما ديا بحي حالد وحدرين كرتا إن ذلك إثيوبيا الروس وجهية بركة حتى وحال قرشية عقد وحال وراي وحسوع علي سار قال أنا كوبي سار نكري هذا محلها إن قال بدأ حسوع علي قال أنا كوبي حنا مرها دول كيمن وخارجين هوسا ودرينا تاسح حتى ولا سكوت أي عقد ركع أكبي ذي ذحيرة مجرته نقص أمي يري كراني سبتنا كأسوء أك وأنا لجوا وربعت قبل هالمر بحي بحود معسين وحود معسين كورس وينا مركا إثيوبيا إنا صندقال جلينين وكم قطع هو لفر بدنا نقصه وجهان عبسياس درت إذا مركا دو حول هذا هاي وأحمد شتقول لي أنا صندقال مجلينة وهذا هذا هو حلو كل ماننا مركا إنا وهذا هذا كأمي يوقي كل عبتان كده من الصومالي دكت أكو عد صدان أي دوني سيد حكت رسمي ونقصه جاريسو لكن وحيبان كله إن ضلنا قبسنا لا لو لا تكون كنا أنت قصو عنا لو لا تكون شتى هل مليون أرما دي لكنا بقول كنا ويلو سماري ذا كعدك وعكتنا عكتو سارك وسمار له وذا قريب ووذا إم حلي هذا إم حبده وذا ردي قنن ووذا دجال ميال هل مليون أي سماري أي دجال مكرت عليه سعد الجو وسماري مرك أرما إن هل مليون مرة يعني بقول كنا كليه أي ما كنت كنا ويلو سماري أي كوف لنا عكتو الله بيسو مرك واحد يسوي وقت إسكس والله منن يشيس كنا كلام تانا دنتو ذا كوجرتي دنتو سماري كوجرتو وأنا أقول لك أن هناك أي شخص في مصطفى محمد عمر أي آدم فارح وأحمد حسين حسبي بي بي أي شخص في خلاف أكوين آدم فارح أي لعين وقت وجيجي مدي وحب اللعبي إنه سراكيشة دول دقايق الصومالية حسبي كولا ترسم إنه قيبك مدها ومارتا ونقول وحجن جريء أما سياسة كله وخلاف حسبي دقايق الصومالية تلاها يلا كان تحت جايو وهالكازي كبلا على يد محمد شالة ومدها حسبي مارتاي بي بي خيبت لاند الدقان كالصومالي دا اياس كدهي انو آدم فارح حوغا سراد ودول الدقان كالصومالي دا ولو داقو ماموك الدقان كان او كبود بي ارتاي ماموك الدقان كالصومالي دا كبور هران تلابا ايا كاقادن احمد عندوه نيكال نوه انا شالة ايضا انا شالة مدحونا الدقان كالصومالي دا قبيها بحركاها كالفتان انا شالة لشاي قرقيسة انا لطول لغاي ايضا ما آدم ترابدن آدم فارح يالوكسورنا هاي انو انبادن deegaanka Soomaalida inuu khilaaf weyn ka bilaabay isku day isagoo aad faarax lagu xanto inuu yahay nin aan gabi ahaanba ka turjumin matalada dhabta ee shacabka ee deegaanka Soomaalida aadan faarax waa ninka soo jeeda galbeedka city gaar ahaan deegaanada ay afartu la wadeegtay sida Garbaciise Cunduufo iyo Cadeeyto isagoo awoodtay tal sheegtay inuu yahay madaxweyne ku xigeenka ee xisbiga talada haya awooda raisul wasaaraha yuuna weli ka hadlay dhibaatooyinka halkaas ka taagan hadana waxa la leeyahay waxa loo soo diray in deegaan khilaaf ka abuuro ay gabi ahaanba oo xisbiga deegaanka Soomaaliya la burburiyo dagaal uu halkaas ka dhaco ciidamada madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ugu hanjabaalayay aadan faarax hadduu joojin waayo waxyaabaha uu ka dhaxwado maamulka dhexdiisa inuu talaabo ka qaadi doono ama gabi ahaanba uu saacado kooban kaga bixi doono magaalada Jigjiga talaabada laga qaadi doono ay noqon doonto mid una weliyo dambe una dib u soo haweysan doonin inuu cagta soo geliyo gabi ahaanba ee deegaanka Soomaalida ayadoo ninkani lagu xanto inuu yahay nin gabi ahaanba burburinta kala geynta siyaasad xumada inuu markasta uu ka shaqeeyay deegaanka Soomaalida maamulka deegaanka Soomaaliduna uu sanado badan uu ahaa mid u curyaansan ama gabi ahaanba uu ka dhaqaaqala xogta iyo maartay been abuur weyna uu ka sameeyo saacad kasta ee deegaanka Soomaalida waxaana deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaa inuu u istaagay qayimka deegaanka Soomaalida iyo sidii gabi ahaanba deegaanka Soomaalida loo xaqiijin lahaa amnigiisa wada jirkiisa asagoo madaxweynuhu uu isticmaalayo dastuuriga awoodda uu sinayo. Barnaamijka shirka garay meel fog naga gaarsiiya intaan barnaamijka midaan kulmi doono sida ay nabadgelyo.